kuwa ilaahay u caroday, kuwa ilaahay u caroday waa kuwa wax gartay laakiin isticmaali waayo, ku dhaqmi waayey wixii uu garanaya, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac maro. Maalan ninka tuugada garanaya, tuugadu soo inuu xunta la wada garan maayo, haddaad xaqaab qaada haddana ka warran, beentu inay xunta soo la wada garan maayo haddaad haddana sheegta ka warran, in la tukada inay fiicantay soo la wada garan maayo haddaad haddana iska daysa ka warran, inaad ilaahay rumaysa inay fiicantay soo la wada garan maayo haddaad haddana rumayn weyda ka warran. Waa qof wadaduna u muuqato laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, wada kale iska haya laakiin saxa uu garanaya. Qolada labaadna kuwa waa gayr almaqduub, wa kuwa ilaahay u carooday, waayo aqoontu maxay faa'iido leedahay in lagu dhaqmo haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamaynayin kuwa ilaahay u carooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhaahdo, waa qolo daaliin la yidhaahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsani waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabu is leeyahay sax raace sidaa awleedihiin, marka najaasta la taabto baa la weysaysanaya, ayaa wax ka qaldan yihiin. Yani wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku de waa kale waa weeye, mid waa xagga sare, de waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto.